gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka Nawdal Maxamed Aadan Suldaan ayaa maanta mar uu wareysi gaara u siiyey warbaahinta gobolka Nawdal waxa uu dhaliilo adag u jeediyey madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kuna eedeeyey in uu madaxweynuhu beelihii Soomaaliland u sii kala qaadqaaday jufo-jufooyin waa sidaa uu hadalka u dhigay Maxamed Aadan Suldaan ayaa bogaadiyey iscashiladii uu sameeyey gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga mucaaradka ee Ucid Cabdi Naasir Maxamed Xasan Buuni waxaana uu tilmaamay Maxamed Aadan Suldaan inuu Cabdi Naasir gartay wax ay garan waayeen siyaasiyiinta gobolka Nawdal ee xilalka ka haya xisbi xaakimka kulmiye Maxamed ayaa intii uu hadalkani sii watay ayaa waxa uu ka hadlay khilaafyada u dhexeeya xisbiyada qaranka Soomaaliland ee la xidhiidha doorashooyinka Maxamed ayaa madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay in uu go'aan yeesho kuna dhaco doorashada baarlamaanka uu qabto Maxamed Aadan Suldaan oo amuurtaasi faahfaahin dheeraad ka bixinaya ayaa tilmaamay mid waxaan hambalyeynayaa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Ucid Cabdi Naasir Buuni waninkii boorama waa ninka soo jeeda qoys ballaaran oo siyaasadeed way jiraan dad badan oo aan leh Cabdi Naasir hambalyaan leh Cabdi Naasir waxa uu diiday ee uu ka biyo diiday ee gobolka Awdal waliba khuseeyay wuxuu ka hadlay fikirkii dadka reer Awdal buu ku hadlay haddii baydankayga leeyahay waan arkaynaa annagu Cabdi Naasir aad baan u jeclayn Cabdi Naasir oo aduu qoyska ka soo jeeda marka horeba halkaad joogtay laguluma jeclay reer Awdal la kulama jeclay annagu ka xisbi ahaana kulamana jeclayn waayo Cabdi Naasir isagoo qoys ballaaran oo siyaasadeed ka soo jeeday inuu nin waalo ku xigo marka horeba anagu nabaanaan jelin ereyga tiri ee guddidaad ku jirtay ee 13 Awdal ku gali maysa saxiix lagu inta aad garatay rag badan oo waaweyn oo qaarkood xilal hayaan oo guddiyada kugula jiray oo howlaha kula dhex socday oo aan intaa aad tiri oran karin ayaa jira intaa aad tiri aan ku oran karin raggay hor fadhiyeen ayaa jira waayaan darayga ku kooban kaas adigana waxaan kulahay hambalyo horey baad u socon doontaa waan u dayartay taasi waa taa madaxweynuhu dalkan doorashadii ka dhacday ee lagu kala qaybtamay mas-uuliyadda koowaad isagaa lahaa kala qaybta ka bulshada ku dhacay waxay ka timiday xagga xisbiga uu joogay ka timiday waa weydeen oo kala qaybtanku wuxuu dhacay markii magaalada Burco Suldaankii isaga ka socday uu tegey ee Suldaan Cabdillaahi ay iska can qaadeen ayay bulshadu qabiil u kala baxday iyadoo xisbiyadu sax yihiin oo si xisbi dadku u sheekaysanayaan isagaa madaxweynuhu reerkiisa diray oo Burco u diray oo la soo shiro reer karo Burco oo bariga Burco waliba la soo shiray laakiin madaxweynuhu wuxuu ka sii jecel yahay inuu xitaa sii qayb qaybiyo kuwii shalay uu kala qaybiyey iska daaya kuwii kaliya isku duumaa inuu sii kala qaybiyo khaasatan beesha galbeedka Burco ama koonfurta Hargeysa iyo bariga Hargeysaba degan qayb qaybinta uu kala qaybinayay ee uu ka dulboodaya dadkii taladu ka go'aysay ama guddidii iyagu igmadeen ee gacan libaax ka soo baxday madaxweynaha waxay u kordhinaysaan uma garan karayo taasi waa taa doorashada dadkayan lama jiro habaabin madaxweynaha ay qabashadiisu saaran tahay madaxweyne Faisal Low kula socday haddaad qaban karayso oo sharciyadaad ku qaban karaysa aad haysato oo sharciyadii kuu taalla aad ku qaban karayso annaga xisbiga aan joogo oo banaanka jooga qabo haddaad ragannimo ku qaban karaysana qabo erayo badan baa lalahaa waqtigoo lalaha sharcigaa sarraynaya Muusa jiidaya waa nin adag waxaa waa la shubay ha ka soo laaban go'aankaaga waanu kugu hambalyeynaynaa qaba haddaad qaban karayso adayna kugu xidhan tahay Soomaaliland laba shiibay ku iibsami jirtay waxaan koonfur kaga hadhay laba shiib ahayd isku duubni dadka ay isku duuban yihiin reer Soomaaliland iyo doorashooyin xor iyo xalaala oo la isku wareejiyo waxaan filayaa madaxweynahan joogaa inuu labadiiba soo laabay labadiiba inuu soo laaban filayaa
isku duubnidii waa ka jufo hoose ama jufo ka mid ah jufooyinkii kala qaybinayay ka ma taqaana badhna ka tagay badhna la shiray kuwii kale isiyaga warkoo gabadha dimuqraadiyaddii isaga aasaya ay Soomaaliya ku yibsami jirtay hadduu madaxweynaha taasi isaga ugu baxaysay ugu caana badinayso waxaa lagu sheegi jiray madaxweynaha dadka yaqaana waxa uu jiray dadka ugu leh jeelada badan loo soo dagaalamay buu jiray ni wuxuu soo dagaalamay rifayna daanu isaga hortii Ameerika waa nuux kadiye telefishinka caalamiga Star buurama